kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal yaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jarnaalka Doya Dheer Media. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhdu waa 26/8/2020. Qodobada wararkeenna habeennimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo loo diiday inuu dalka ka baxa iyada oo maanta laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ilaala la socoteyna la sheegay in qaar ka mid ah la xidhxidhay. Wararkii u dambeeyay, shirka Axmed Madoobe iyo Deni ay ku yeesheen magaalada Garowe iyo warar sheegaya inay ku soo wajahan yihiin labadooduba magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo maanta saxiixay sharci uu muran badani ka taagnaa iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo been abuur ku sheegay arrin laga faafiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur kiiskiisa. Wafdiga socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Dhuusamo reeb iyo ujeedka socodkaasi, iyo wararkii u dambeeyay, kulan uu maanta la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddiga dastuurka ee baarlamaanka. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka Doya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Kusoo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay xogana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre maanta loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa waxaa la sheegayaa xilli ilaaladiisu ay yimaadeen garoonka diyaaradaha si ay halkaasi uga duulaan inay loo diiday, oo ilaalada garoonku ay diideen inay Xasan Cali Khayre iyo dadka la socdaba ay ka dhoofaan halkaasi. Warar xasaasiya oo aanu helay ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Cali Khayre oo ku wajahna magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay amara inuusan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Waxaayna warar ku sheegayaan in dowladdu ay sheegayso inay baaritaan ku hayso maamulkii intii xilka u hayay iyo dhaqaale badan oo la sheegay inuu maqan yahay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Cali Khayre oo xilka baarlamaanku ay dhowaanta ka qaadeen in badanna iska aamusnaa oo ku sugnaa magaalada Muqdisho inuu maanta doonayay inuu kasoo duulo Muqdisho una tago magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, balse waxaa la sheegay in sirdoonka Soomaaliya ay baajiyeen socodkaasa iyaga oo khilaaf iyo mureer xoogani uu dhex maray ilaalada Xasan Cali Khayre iyo shaqaalaha garoonka ee arrimahaasi ku lugta leh. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in Xasan Cali Khayre laga mamnuucay inuu dalka ka dhoofo iyada oo dowladdu aysan faahfaahin ka bixinin sababta ay u diidan tahay inuu dhoofo. Xasan Cali Khayre ayaa tan iyo intii xilka laga qaaday aan hadlina marka laga reebo hal mar oo uu xaqiijinayay inuu xilka sida looga qaaday uga tagay. Faahfaahinta arrimahaasi ku saabsan ayaa waxaa isha lagu hayaa saacadaha in nagu soo aadan inuu ka hadlo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, balse wararku waxa ay xaqiijinayaan xilligani in Xasan loo diiday inuu ka baxa magaalada Muqdisho. Mucaarad badan ayaa waxa ay sheegayaan in isaguba intii xilka u hayay uu dadka mucaaradka u diidi jiray inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wararkii u dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo maanta ay shir ku lahaayeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan inay suurtagal tahay in labada madaxweyne ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland shirkooda Garowe ay ku soo ogolaadeen in toddobaadka soo socda ay yimaadaan magaalada Muqdisho si halkaasi uga furmo shir kale oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayuu hadda shir uga socdaa magaalada Garowe halkaasi oo ay isugu tageen markii uu Dhuusamo reeb kusoo gabagaboobay shirka madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar ee magaalada Dhuusamo reeb, kaasi oo aysan kasoo qayb gelin labadaasi mas-uul. Shirka labada madaxweyne uga socda magaalada Garowe ayaa lagu wadaa inay kasoo saaraan warmurtiyeed ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qodobadii kasoo dhacay iyo sidoo kale qodobadii kasoo baxay shirka Dhuusamo reeb. Saddex oo qaar ka mid ah iska diideen ilaa wareedyo ayaa sheegaya inuu jiray dalab madaxweyne Farmaajo ka yimid oo ah in Garowe uu ugu yimaado madaxda Puntland iyo Jubbaland, balse taa beddelkeeda ay sheegeen inay iyagu ugu tagayaan magaalada Muqdisho.
macnaha beesha caalamka ayaa gadaal waxa ay garixaya shirkaha kale ee ay isugu imanayaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si meesha looga saaro madmadowga qorshaha arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadka 2020 ilaa 2021. dhanka kale madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ugu dambeyntii waxa uu saxiixay wax ka beddelka sharciga saxaafadda soomaaliya oo muddo badan u xayirnaa saxiixiisa kadib markii ay golaha shacabka iyo aqalka sare ansixiyeen 8 luulyo sanadka 2019 oo ahayd 14 Janaayo. wasiirka warbaahinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdixayir maareeye oo hadal ka jeediyay xafladda lagu dhaqangelinayay sharciga ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay taariikhiya oo muhiim u ah saxaafadda soomaaliya haddii ay ahaan lahayd kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay. wasiir maareeye ayaa waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo saxaafadda soomaaliyeed maadaama oo uu sheegay inay maanta leeyihiin sharci qaran oo ilaalin doona xuquuqdooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin. sharcigani maanta dhaqan galay ee saxaafadda ayaa waxa in badan muran ka keenay saxaafadda iyaga oo si gaar ah walaac uga muujiyay qodobadani soo socda oo ku jira sharcigaasi. kow, kaalinta wasaaradda warbaahinta ee soo jeedinta 9 xubin oo ay 3 ku lahaadaan xulista iyo xataa shaqasiinta ama cayrinta guddiga saxaafadda, 2 maxkamadda ku shaqada leh iyo ciqaabta la marsiinayo saxafiga, 3 ruqsad bixinta iyo arrimaha la xidhiidha, 4 guud ahaan saamaynta xeerka ee saxaafadda. saxafiyiinta soomaaliyeed ayaa kulamo la qaatay baarlamaanka federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo xataa madaxweyne farmaajo qudhiisa oo loogu qanciyo in xeerkani uu caqabad ku yahay xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. laakiin madaxweynuhu maanta wuu meel mariyay sharcigaas iyada oo saxaafadda qaar ka mid a ay aad uga soo horjeeday. dhanka kale si ayaa wasiirka amniga maxamed abuukar islo ducaale ayaa ka hadlay weerarkii 3 sano ka hor ay ciidamada dowladdu ku qaadeen hoyga hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur. 17 December 2017 ayaa ciidamo ka tirsan dowladda weerar ku qaadeen hoyga uu muqdisho ka degan yahay cabdiraxmaan cabdishakuur, kaasi oo xilligaasi ku sugnaa isaga iyo xildhibaanaha iyo siyaasiyiin kale oo ay saaxiib yihiin. wasiir ducaale ayaa waxba kama jiraan been abuur ah waxa uu ku tilmaamay in weli aysan cadaalad helin dadkii lagu dilay weerarkaasi oo uu sanad ka hor sheegay cabdishakuur xilli uu xusameynayay. cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa xilligaasi sheegay in xuska dhallinyaradaasi sanad walba ay u dhigaan inaan la iloobin iyaga oo aan weli cadaalad helin isaga oona xusay in kuwii dilay ay weli dalka xukumayaan, isla markaasina hal mar aysan muujinin garowshiyo ku saabsan khaladka ay sameeyeen. wasiirka ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhallinyaradii ku nafweeday weerarkaasi ay heleen cadaalada iyada oo la bixiyey magtoodii, isla markaasina ay dowladdu kala xaajooday qoysaskooda. waxa uuna sheegay shada cabdiraxmaan cabdishakuur ku tilmaamay macaash siyaasadeed oo aan sal iyo raatoona lahayn maadaama oo ay dowladdu siisay duugtii iyo dabiibtii qoyskii dhallinyarada qoysaskii dhallinyaradaasi sida uu sheegay. cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa arrintaasi waxa uu ka dhex argay arrimo siyaasiya, waxa uuna ogyahay in arrintaasi loo xalliyey qaab garsoora dhaqana iyo mid diini ahba intaba ayuu wasiirku hadalkiisa si raaciyey. hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa isagu sanad walba bisha December 17-keeda waxa uu u sameeyaa xuso dhallinyarada ilaalada u ahayd ee uu sheegay inaysan cadaalad helin, halka dowladdana taas beddelkeeda ay sheegtay in cadaalad dhammaystiran la yeelan. dhanka kale wafdi ka socda dowladda soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada dhuusamarebe si ayaa wasiirka wasaaradda garsoorka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda soomaaliya xildhibaan xamsa saciid xamsa iyo wafdi la socday ayaa waxa ay gaadheen magaalada dhuusamarebe xarunta maamul goboleedka soomaaliyeed ee galmudug garoonka diyaaradaha ayaa wafdiga wasiir xamsa waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gargaarka galmudug cabdiraxmaan makaawe xildhibaano wasiirra ka tirsan maamulkaas waxa uuna ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey. ujeedka wasiirka gargaarka dowladda ayaa waxa uu yahay sidii uu dowlad goboleedka galmudug ugu wareejin lahaa agab muhiim u ah in lala socotiyo cimilada iyo tilmaamaheeda. wasiirka gargaarka dowlad goboleedka galmudug cabdiraxmaan makaawe ayaa ka mahad celiyey kaalmada dowladda federaalka uga timid ee loo qorsheeyey in lagu ogaado saadaasha cimilada hawada ku salaysan, si ayaa wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka
xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay in wada shaqaynta ka dhexaysa heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay aada u wanaagsan tahay, taasina ay keentay in wax walba la wadaago. wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ayaa wada ol-ole dowlad goboleedyada loogu sameynayo xarumaha saadaalinta hawada iyo musiibooyinka soo wajahan ee iska iman kara xilliga kala duwan. aan ku bilownay deegaanka soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waayihii u dambeeyeyba waxaa jira qoomiyada kale oo aan soomaali ahayn kuwaasi oo kusoo guranayay deegaanka soomaalida, isla markaasina sheeganayay qaar ka mid a degmooyinka iyo deegaanada dhulka soomaalida inay iyagu leeyihiin. magaalada jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka soomaalida dalka Itoobiya waxaa sheegta in ay wax ka leeyihiin, isla markaasina marar badan soo istaaga qoomiyadaha oromada iyo axmaarada. jigjiga oo ah caasimada dowladda deegaanka soomaalida ayaa waxa ay sheeganayaan inay iyagu qayb ka leeyihiin. axmaarada ayaa ah midda ugu tunka weyn ee mar walba ku doodaysa in ay iyadu wax ku leedahay magaalada jigjiga, iyada oo wararku ay sheegayaan in xataa ganacsiga ay qaybo badan ku leedahay, iyada oo jigjiga ay tahay magaalo la wada degan yahay oo soomaali ay leedahay balse qoomiyadaha kale ee Itoobiya uu wax ka degan yahay. ayaa haddana axmaaradu waxa ay bilowday in dhulka ama deegaanka hoos yimaada magaalada jigjiga ee miyiga inayba ku doodo inay wax ku leedahay. buurta Kaara Mardha ee ku taalla duleedka magaalada jigjiga oo ah buur taariikhiya, isla markaasina dagaallo badan oo lagu jabiyey Itoobiya xilligii lala dagaalamayay ay ka dhaceen, ayaa axmaaradu waxa ay ku doodaysaa in ay ka dhisato taallo ay u samaynayso boqoradii iyadaa ka soo jeedaya. haddaba hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka soomaalida ayaa waxa aada loogu ammaanay inuu sheegay in axmaaro iyo oromo iyo cid kala toona aysan soo faragelin karin deegaanka soomaalida, gaar ahaana buurta taariikhiga ino ah ee Kaara Mardha. dr xuseen qaasim, hoggaanka nabadgelyada deegaanka oo qaatay go-aan geesinimo leh, ayaa waxaa maanta aada baraa bulshada loogu baahinayaa isaga oo si adag uga hor yimaaday xadgudubka ay axmaaradu isku dayaysay in ay dhulkana ku qaadato. maalmahanba waxaa taagnaa hadalhaynta goobta taariikhiga ah waa Kaara Mardha oo maalin dhaweyto dhallinyara dowladda Mustafa Cagarso abaabushay ay ka sameeyeen xuskii xasuuqa jigjiga. isla dowladda ayaa haddana maalmo kadib axmaaro u dabaaldegaysa guul ay sheegteen inay ka gaadheen soomaalida u ogolaatay in ay buurta dhabankeeda kusoo beeraan dhir, iyaga oo warbaahintii ay wateenna ka sheegtay in buurta ay ka dhigayaan goob dalxiis oo Itoobiya ay leedahay. dadka waxaa iyo arrimahaasi oo dhan samaynaya waa Itoobiyaan, gaar ahaana qoomiyadda axmaarada oo ku gorgortamaysa buurta Kaara Mardha ee ku taalla duleedka magaalada jigjiga, sidoo kalena ah buur taariikhiya oo ummadda soomaaliyeed ay ku doodo mararna xasuuq loogu geystay dadka soomaaliyeed. waxaa iyaduna xusuusin mudan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isna bilooyin ka hor waxa uu sheegay in Kaara Mardha laga dhisi doono taallooyin lagu xusuusan doono geesiyadii Itoobiyaanka ahaa ee jabiyey Soomaaliya. waa sida uu hadalka u dhigay xilligaas, inkasta oo dad fara badan oo soomaaliyeed ay ka falceliyeen arrintaasi ayna ku sheegeen mid khalada, Kaara Mardhana in ay leedahay Soomaali cid kale oo gargoortan ku geli karta ama sheegan kartana aysan jirin. isku soo duuduuba xukuumadda uu hoggaaminayo Mustafa Muxamed Cumar ayaa lagu xamanayay in axmaarada ay iyadu u kilkila duleelinayso, ayna xaqiiqada u sheegaynin in dhulka soomaalida ay bannaanka ka marto, balse maanta oo ay taariikhdu tahay 26/8/2020 ayaa hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka soomaalida dr xuseen qaasim ayaa waxa uu sheegay in Kaara Mardha aysan gargoortan galaynin, sidoo kalena dabaaldeg ay rabeen inay ku qabsadaan kooxda axmaarada ayuu is-hortaag ku sameeyey. dr xuseen qaasim ayaa lagu ammaanay geesinimada iyo tallaabada uu qaaday ee u qaaday dhinaca soomaalinimada iyo inaan booba lagu qaadan karin dhulka soomaaliyeed. mustafa maxamed cumar isaga waxaa la sheegayaa inuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay axmaarada, isla markaasina isagu u marar kala duwan u ogolaaday axmaaradu inay kusoo dhigato maalmaha iyadu ay u dabaaldegto, sidoo kalena waxa ayba sheegeen in taallooyin ay uga dhisayaan boqoradoodii horey u soo dhintay. dr xuseen qaasim oo diiday in Kaara Mardha laga dhigo goob dalxiise uuna geesiyadii soomaaliyeed ee dalkan igooda u horay lama oga inuu xilkiisa ku waayi doono iyo inuu fulin doono go-aanka uu qaatay ee iimaanku ka buuxo ee uu ku sheegayo in dhulka soomaaliyeed aysan marna gargoortan galaynin.
danka kale gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday ayaa isaguna waxa uu kormeer ku tagaya qayb ka mid ah gobollada Soomaalida ee dalkaas. Waxa uu gudoomiyaha ururka ONLF socdaal uu ku qaatay toddobaad oo ku maray gobollada Nagab iyo Cirar, waxa uuna maanta joogay sida la sheegay degmada Iimay Bari ee gobolka Shabeelle. Gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday ayaa waxa uu soo maray magaalooyinka Fiiqe, Xamaro, Cayuuna, Derida iyo sidoo kale magaalada caanka ee lagu magacaabo Guuris ee taariikhda ku leh halganka ururka ONLF. Waxa uuna maanta joogay magaalada Iimay Bari. Waxaa la sheegayaa in gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday oo si weyn loogu soo dhaweeyey dhammaan deegaanadii uu maray, lana arkayay isaga oo dadka shacabka ay kaga hortagayaan meel magaalooyinka u jirta 10 kilomitir oo halkaas laga soo xambaarayay laguna keenayay magaalada, ayaa waxaa la arkayay dad aad u badan oo kumanaan ku badan oo magaalo walba isugu soo baxaya marka uu ku wajahan yahay. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda ku wajahan yahay magaalada Ceel Weyne ee xarunta gobolka Nagab, halkaasi oo uu doonayo inuu kula hadlo dadka halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi ayaa waxaa la sheegayaa inuu mari doono inta badan gobollada deegaanka isaga oo abaabulla ka wada halkaas. Waana xisbiga ugu taageerada badan shacabka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya.